waxa ula jeeday waa ogtihiin dagaalka shabaab dadka ku jira waa culimada al-sunnah wal-jamaa dagaalka waxa galay oo ku dhimanaya saraakiil haday yihiin haday ciidan yihiin 99% filim 499 dadka dhimanaya haday shacab ka yimaadeen haday ciidan ka yimaadeen baa waxay yihiin waa ahlu turuq sufiya weey waxaan rabaa marka in la saraaxoodo oo daacad laga wada noqdo oo dhimashada loo sinaado iyaguna xirtooda ay diraan taas aan ka wadaa waa hagaag daawadayaal dalsan TV ayaad naga daawanaysaan maalinta labaad waxaa loo joogaa shirweynaha culimada Soomaaliyeed isla markaasina ka soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ila jooga Sheekh Cali Loobage oo ka mid ah mashaaqdii Soomaaliyeed ee maanta ka qaybgalayay maalinta labaad shirweynaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Cali soo dhawow intaas ka dib bal maxaa kaaga baxay maalinta labaad shirweynaha culimada Soomaaliyeed Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh culimada Soomaaliya oo meesha isugu timid waxaa ii muuqda ifafaale wanaagsan iyo nacaw cusub waxaa meesha loo wada yimid in waddanka dhibta haysata laga tashado dhibtana inta badan waxaan ognahay inay culimada hoos taallo oo khilaafka hoos yacnii culimada dhexdooda uu yahay inkastoo ay jiraan rag hadlaya oo weli nagu dhex jira oo meeshan jooga oo hadda daqiiqada ka hor shirkii qabriga la cabuday aan maqlaynay arrintaasna ay tahay shirkii arrin dhibaysa laakiin laysaga daba tegi doono inta kale shirku waa positive culimadu way yimaadeen qalbi sami ku yimideen 90% ana waxa weeye waa wada aqbaleen khaladka jira in la saxaana insha Allah u fadhina ragga hadlaye dhacdooyinka ka dhacay shirkiga iyo wax sheegayna loogama hari doono da shirkii burinayaan insha Allah ugu dowtegi doona dowladda marka afkaarihii ay culimada halkan ka dhiibteen qodobadii la soo hadal qaaday dhamaan markaad fiiriso hal iyo laba iyo saddex maxaa dhihi kartaa oo bulshada Soomaalida u sheegtaa inay kaga soo baxeen dabcan bulshada waxa iga soo baxay bulshada waxa u sheegi karaa meesha ka soo baxay bislaansho ay culimadu bislaatay bislaashahaas uu ku yimid waqtiga oo dheeraaday iyo dhibto badatay arrintaas marka waxay keeni doontaa insha Allahu Ta'ala in la isu garaabo in qolo walba meesha joogta ay kasoo degto in wax la isla leeyahay sida nabiga calayhi salaam markii uu madiina tegey ahlu yadriba waxa weeyaan reer madiina waa dad oo qura dad keliya weeye silmuhum waaxidatun wa xarbuhum waaxida dagaalkooduna waa hal xarbadooduna waa hal buyo iyagoo ku kala duwan fikr diin ah ku kala duwan oo yuhuud qeybo badan leh joogaan kufaartii qureysheed iyagoo joogaan ansaar nima la yidhaahdo muslim iyo gaal ku jira saasuu nabiga calayhi salaam in marka fahamkaas uu soo xaadiray xilligiisa la joogo bilowgeedii baan dareemayaa aad marka waqtiga hadduu socdo inay ka sii fiicnaan doontaa insha Allah saasaan isleeyahay waxaa soo hadal qaaday inta shirka lagu guda jiray in dhan walba loo sinaado adigoo dagaalka shabaab ka hadlay marka maxaad ula jeeday waxaa ula jeeday waa ogtihiin dagaalka shabaab dadka ku jira waa culimada al-sunnah wal-jamaa dagaalka waxa galay oo ku dhimanaya saraakiil haday yihiin haday ciidan yihiin 99% dadka dhimanaya haday shacab ka yimaadeen haday ciidan ka yimaadeen baa waxay yihiin waa ahlu turuq sufiya weey waxaan rabaa marka in la saraaxoodo oo daacad laga wada noqdo oo dhimashada loo sinaado iyaguna xirtooda ay diraan taas aan ka wadaa.